السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخياري كسر دوادا برامج كارا وانعا وكخيب قادناي واللي يرادو برامج كعاف ماتكا ويقرغب قلي دونا دكتور أحمد إسماعيل وآه دكتور أما خبير وين وحق عاف ماتكا وحانا برامج كارونتي رينجرينجري والألكي سهل علي ورونتي عاو آن جوغن مركا دكتور أحمد وحا وكهلي دونا أرماها دمركا هذين نقول الله هيد لنعا للمضى يوحي لحيرا دمركا أرماها دونا مركا وحو كهلي دونا وحان ليرا دو موني بوزكا أما مركي كبادو أي كنجوك ستعايدة إنا يتحي مركا أي وحيا لبضن أي بلابان دونا مدانا عن خبير هين لكن عن سو أخي وحان دونا إنا الدكتور كإذن كوريجيو دبنا او إذين بلابو oo idin sharaxo waxyaalaha ay qofka haweenka ay kala kulmayso markii ay ku dhacdo menopause iyo infertility waxa la yiraahdo waxa keenaya intaba in gabadhu wax soo saari weeyso waxa inoo qaada dhigi doona doktorka oo ah runtii doktor wadagaan ka howlgala in badan aad ka daawateen clinic lana kule Queen's Clinic baa ilaahay waxa ku taala wadada isaga noo sheegi doona insha Allah inkastoo aan aqaan laakiin hadda waan laqsanahay bal aan dhaqtarka ku soo dhaweeyo barnaamijka idinka oo runtii aad u mahadsan daawasho wanaagsan hello welcome Dr. Ahmed thank you for being with us and we're talking about tonight what we called fertility and menopause premature menopause. So first and foremost, Dr. Ahmed is a consultant, gynecologist and fertility expert for almost over 40 years. He has been supported many Somali families and he's a great expert in this country. So welcome to the program, Dr. Thank you very much indeed for having me. Can you explain or what does it mean infertility and what does it mean premature menopause and what are the symptoms of the premature menopause? Sure. The word infertility is in a very simple terminology, women trying for a baby after 6 months of normal regular relationship with her husband for an average of 3 to 4 times a week over a period of 6 months and they fail to conceive. They come forward and then we label them, they are sub-fertile, not infertile. Sub-fertile means inability which could will be resolved, i.e. could be treated. Premature menopause is another terminology which addressed to women who are believed their age below 45, below 40, below 35 and they have some irregularity of their period and they went to the doctor and said, I'm sorry, your ovary is not working anymore and you are in menopause. When she looked at her age, say, how come I am below the age of 50, which is normal menopause? They would be answered as follows. People from age of 45 and to 40 called the early menopause and people below 40 is called premature menopause. Okay. Premature menopause can be as early as people in their 20s. Very scary. Yes. Let me explain that kind of thing. Whatever we have to say, premature menopause, waxa kamid buu yiri dhaqtarku in qof raga macna xaas wada nool inay wiigii saddex maalmood ama saddex mar ay isu tegayaan ilaa lix bilood haddii markaa uu uur dhici waayo oo uu uur iman waayo waxaa imanaysa bay yiri in waxa la yiraahdo
subfertile oo ah inaysan awood u lahayn marka inay gabadhu uur qaado. Waxa kale uu sheegay, wuxuu yidhi gabadhu haddii ay 40 dhaafto early premature, laakiin haddii ay ka hooseyso waxaa la yiraahdaa what was if she was 20s or 30s, it's very scary. Yeah, because what's called the sub, this is called premature menopause. Okay, which any age below 35 we call it premature menopause. Right. Between 35 and 45 we call it early menopause. Mm. Some people actually, and some literatures say between 40 and 45, okay, which is early menopause. Okay. But below 40 they call it premature menopause. Okay. When they are very young like that, mm, it's serious. Mm. Because number one, we would like to know whether the ovary is a normal ovary or there is some chromosomal disorder. In uu gabadhu meesha ay wax ku qaadayso ay tahay meel caadi ah iyo meel aan caadi ahayn. The chromosomal disorder, when they are in their 20s, some of the syndrome called Turner syndrome, or XO chromosome, where the girl have few years only of period and then she stop. Waxyaalaha qaarkood waxaa dhacaa yiri gabadhu 20 markay jirto ama ay ka yar weyn tahay in ay sad adu muddo yar dabadeed aday dhowr sano markii la joogo in ay caado sometimes inay ka joogsato. The important thing about the premature menopause or early menopause is to identify women who are potentially can have a baby quickly. Marka ugu horreysa waa in la ogaadaa buu yiri gabadha sida dhaqsaha u qaadi karaysa ilmaha iyo kuwa aan sida dhaqsaha u qaadi karayn. Here there is a very fast speed, i.e. women, if they are not brought into the attention of the gynecologist in time, very fast, the ovary decline its function. Haddaan lagu tilmaamo leeyahay in marka lala tacaalo gabadhu meesha uur ka qaadaysa in la hagaajiyo, waxaa dhacaysa inuu hoos u dhaco markiiba ku dhaco. Therefore, if we catch them early, mm, and then we stimulate the ovaries, we will try to produce whatever remaining of the eggs. Inta ka bacda haddii lala tacaalo oo daawo la siiyo qofkii waxaa dhacay sabab u yahay markaa inay iyadu gabadhii uur qaado. And we have several patients obviously has got pregnant. Waxaanu haynaa dad fara badan oo markaa iyo waqtigii war xanuunsanay laakiin markii dambe aan maarka kugu guuleysanay. Yes, this is an important point. The second point is, which I would like to stress, that as I say always, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلٌ, and this is the word of God. At the moment, we are in research for how women who gone into menopause in early life is how to produce from them, either through the stem cells or stimulating the current tissue within the ovary to produce eggs. So we succeeded in the animals at the moment, in the guinea pigs. We succeeded. There is a offspring, there's babies came out from a menopause guinea pig where the stem cells within the ovarian tissue, they have replaced the function of the eggs, and we produced babies. Can we apply it on the human? Yes, we can. It is taking a bit of time. This one research going at the moment. The second research what we are doing is how to stimulate the ovarian tissue with vitamin infusions. And that is basically to stimulate the ovarian tissue to make it healthy tissue. So if you take vitamin infusion and you look at the mirror after the infusion, you see your skin becomes fresh. Your body becomes fresh. The second day you can walk, you can. So what happened to the internal organs, which is we are interested in? What happened to the ovary, to the uterus, to the cervix, to the genital organs?
to the area becomes healthier. Mm-hmm. The word healthy mean the tissue are able to function. Mm-hmm. What does that mean? The ovary can function. The ovary can start producing eggs again, and we've seen it. Mm-hmm. Of all, I don't think we're going to measure the mahagalan in the marble. I had to mail a second in. In wax lagu abuuri karo xataa dadka gabadhu marka ay xanuunsan tahay in muddo kadib hadii la daaweeyo oo uu tiishayo hadda uu ka hadlayo maaragtay meesha lagu sameeyo oo daaweynayo wax la mariyo in ay gabadhaasu suurtagal tahay inay mustaqbalka aad wuxuu yiri scientistku wuxuu aad u mashquul ku yihiin in ay sameeyeen kuwa da' noqday oo duqoobay oo maaragtay xayawaankan la yiraahdo raadka baa lagu sameeyey in meesha ilmo galeen ku qaadayeen in la hagaajiyey oo cells oo iyagu ay yaqaaneen inay meesha ku shubeen si fertility-ga meesha lagu shubo si maaragtay u abuurmo. Anu maadaama dad muslimiina nahay dadkaanu wadamadan jooga wax badan oo inagan wadamadan lagu samayn jiray in qof tiib inta laga soo qaado mani laga soo qaado qof kale lagu daro manidiisa oo ilaahay halkaa ilmo ku siiyo way ma dhici jirin wadamadeena. Ilaahayna wuxuu sida taa qur-aanka loo sheegaya aayad qur-aan akhriya dadka qaarkood waxa ay noqonayaan dad iyagu markaa ilaahay caqiim u ka dhigay oo aan dhalaynin oo runtii ay ku adag tahay inay ilmo dhalaan hase yeeshee laakiin intaa lala dadaalayo ilaahay fadligiisa inay dhalaan. The important thing also I would like to mention, this is not only applicable on women, also on men who has got a problems with their sperms. Mushkilada ay waxa soo saar laa marku xulal la iyo laftigooda waa mushkilad ragga haysta xaqiisa markii manida la yiraado inisa manidiisu ama weak ay tahay oo mid daciif ay tahay ama mid aysan in fertile samayn karto in wax abuuri karayso markaas. Again we have a great success with patients who start giving them frequent vitamin infusion and that has actually improved two things, improved their sexuality and their ability to perform relationship with the wife also the sperms. Number one ragga qaarkood wuxuu yiri waxa aanu siinay waxbaanu ku mudnay daawaanu ku mudnay daawadaasoo markaa qofka damiirkiisa kicinaysa relationshipkii ama xiriirkii ka dhexeeyey hooyada iyo aabbaha ama qoyska ka dhexeeyna kor u qaadaysa arrintaa waanu sameynay buu yiri oo soo celinaysa markaa qofkii inuu noqdo qof ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilmo qofkaa ka siiyo. Right. When we are talking about premature menopause or early menopause, we like very much to carry out some blood studies, blood hormones, and that blood hormones, along with the general well-being of a female, will tell us whether this lady can we stimulate or not. If we can stimulate, we'll stimulate. If we cannot stimulate, then at least we advise the woman to have her hormone replacement therapy to protect her against bone weakness and the osteoporosis and also regarding the heart attacks, and at the same time lead a normal life with her family. She is not just person to produce babies. She's also a human being who has to look good. She has to be pretty, she has to be able to function at home, she has to avoid any hot flushes, pain and aches of their body, tiredness, weakness, loss of hair, all that factors need to be resolved, not only just having a baby. Waxaan ku leeyahay dhakhtarku markii hooyadu menopause-kaas uu ku dhaco, dhibaatooyin fara badan ayaa jirkeeda ku dhacaya, way xanaaqaysaa, dhidid badan ayaa ka imanaya, laf xanuun ayaa ku dhacaya, waxyaalo oo jirka maaragtay dhiiggu inuu socdo oo circle-kiisa caadi ahaado oo dhan ayaa imanaya, dhibaatooyin fara badan baa ay la kulmaysaan buu yiri. Taas ma aha buu yiri markaa in ay qofku uu sidaa uu iska ahaado waa in la daaweeyo. Qofku waa inuu qof bini-aadan oo caafimaad qaba oo dumara inuu ahaado oo maaragtay family qof ka mida inuusan yacni qofkaas inuu isdaryeelo oo uu daawada qaato infusionku hadda sheega waa daawo qofka lagu midaayo
وقفك نجر الوصول نقول أيه تحصل سو كل ده أو أقون تيدي اللي هي مركي أتقطعنا ترنتي at keli kale salaaku xulay guud ahaan in caafimaadka aan hooyada faydhorkada in la ilaaliyo way si qof caadi u noqoto. Now I just like, since we are talking to the people across the world, we're not talking only to people in Europe and England and Somali, also there's people everywhere in the world from Africa and Somali community. Some of them they speak Arabic. If a young lady being diagnosed with cancer, for example, look at that way, a very cancer. Important advice from me now in this stage. If a woman has been diagnosed with cancer and she's 20 and she is in her young age and she's going to have a chemotherapy or radiotherapy, please remember, before any doctor subject this female to a treatment of chemotherapy or radiotherapy, they must refer to a gynecologist, somebody eminent, somebody knows his job, to be able to take away an ovarian tissue to preserve until this woman and this young lady became well after treatment. Let me explain that. وحاولي نختاركو هدي عضو عذرك إلهي بكيني كرا in any age, لكن early age بويري قفك يرانتيسا any time من غنكرا مربا هدي اي قفك دومركا اي او كومنك حنباري كرت مركو حولي اي وحان كولترين لها قفك هاسي انت آنو يعني داودة اما ها chemotherapy وحلسين اذو مركا اما وحلو بوفن اما radiology هلا قليو انت آن لقارين كور واني وحير واني وتكتا قف بروفيشنال او يقانو دمر كا حالدودا سي لوغا قادو وكمنكيدا اي لهدahay او ميل لوغو دغو سي اي ماركي ارنتانو دمات كبعدي اي او استعمالش. Then the ovarian tissue being reserved, by the way, small centers in the world are doing that. اير با ادونك سميسو. We are at the moment preparing for a center in our hospital in Cairo, which will be obviously and hopefully launched within the next 6 months. This unit will be receiving from worldwide, not only from Egypt, from Africa, no, from Europe as well. They will come for ovarian tissue freezing prior to any treatment of cancer. Don't forget, there is a vast number of female being subjected to unfortunate illnesses of cancer. We cannot deny that. These girls, these families, they are so busy trying to treat the girl from cancer, forgetting that this girl is going to have a future ahead of her to be a mama like everybody else. And she can be, and she will be. inaan Egypt ka sameyno meel aanu ku ukumahaas aanu ku kaydino kaliya maaha Africa ama Asia ama wa adduunka Europe oo dhan buu yiraahdaa hata dadku halkaas imanayaan halkaas aanu u keydinayna dadka inta badan waxay ku degdegaan buu yiri sidii gabadha caafimaadkeeda loo soo celin lahaa taas ayaa dadku fikiraan laakiin qof bini'aadan uu yahay tomorrow raisato waxa u baahan tahay inay hooyo noqoto oo ilmo yeelato. I just want to make it clear that girls, when they are treated with chemotherapy and radiotherapy, the ovary goes into premature menopause. And that ovary may not be able to function. Therefore, when she have a piece of their ovarian tissue saved, then that ovarian tissue could be planted onto the ovary after treatments and start functioning again. This is the latest technology I'm delivering today from here in the world. The latest thing we came up with. The latest within the profession. MashaAllah, wuxuu leeyahay hadda waxaanu sameynaa buu yiri inaanu gabadha maareeytay minkeeda inaanu markii hore waatii laga qaaday ugxantii meel baa loo dhigay hadda markii gabadhaas u reysatana hadda waxaanu sameynaynaa yiri inaanu akhanti dib ugu celino oo qof wax dhasha ay noqoto
وانا واحد انا سمينين ويلي دكتور. The other group of patients who are as you appreciate whether they were Somali or they're African or they're Arabs female these days they are in universities they are doing postgraduate degrees they are probably celebrities beauticians singers or models like. These girls كل بيدتكان وحكيين نلاشاس إن الجامعة دي قلت إن الكارير لذا كمركا كشقيني سو لكن واحد لعكر قفكي. These girls delay their pregnancy by their own choice. قبل هالسو دب يقولك تاني إن جورسدان وأورياشان. I advise them when they are planning to delay their pregnancy. وحنكو كل ترى لا يبر هدي دب يقولك إن جورسدان. They come forward between age of 30 to 35. To have their egg frozen, eggs, not ovarian tissue here, egg frozen. مركان حولي هاي egg غدا ويعني قفل باب إلهي سبحانه وتعالى. تمر كي رجال ندق يلعب وكسمي سئ المحاسو. أيالك إله وصو صارو. إلهي سقى وغدا إنه إذا وحب أوصل إلهي وكون فيكون ولي هاي هدنا وحقو سمي من دتك. رجي دمركو أي ماركتي أي المها صو صاران أو إلهي هوي أبو كاسميو مركا إيجاس كبدا وإن لغا خادو ميلو دقا دي كبدا دونيسو أنا ومد هينو ميل هادي قلت لكن هادي دونيسو إني مركا إني سنغور سنين أو أني المرد اللي وضدك غاركو دوحي قوانكو غاران إلا يصدون إشان إلا أفرتن بكوز إني العاق هلان إني فيموس نغا وحيالا بضن بأدونك مشغول كريق ضد بضن وانو عرقني وهذا تاسك العادي أولي بدو مركو بدرجة وحلقة بقى إني ليت كجورسان قال أفرتن لحدن كل الآن أرجع حتى. I will repeat the group of these patients: lawyers going for postgraduate degree, doctors going for postgraduate degree, celebrities, film stars, sport women, women who are going into film industries. A lot of these women they forget totally that one day. They would like to be a mother. I have seen too many celebrities, film stars, whom they came to us at age of 45, 47, 48, too late for the current medicine to be able to help them. Mm-hmm. If these people, they just came in for a cycle or two cycle to just collect their eggs, save them, and they can have these babies even if they are 50. Doesn't matter, but they have to have their eggs when they are at a young age, between 30 to 35, even younger if they want to, even if they are 25, 20, 26, 27, and they'd like to preserve their eggs, then they can do so. And that is an advice for any potential celebrities or sport girls, or and we know from our communities, we do have stars, and you know that very well. Absolutely. ولكن هناك famous وحد عايزه ان لوبا هي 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 وقت يا سرنتي أي وقت دم بأيتها. مركو حلو بعدين وحن كل طرنا يمين قدامين. لو إن إيشان يصدر مركي أي جيران إن أي ماركتي أي ميلتان. نختار كنا عود دوني إن ذات كسوة مالو رجيس سنة إن أتكان. وهذه كبرنا مركان وحبل لينين. أو أي أما الماء أي كإيمان أيان. نسيت هذا النوشة اللح بلوت إن هو يدا أي أباها وذا نولي مرهر كاس وذا نولي. At least three times a week in a rare case with the chief Sudan or and mudul xibilo sada ku wadan hadii ay lixda bilood ay wax ku hayaan marka inuu premature u jiro oo ay wax jiraanin rag xagiisana oo ka imanaysa dumarka xagoodana oo ka imanaysa waxa uu yiri marka dad waxa jira iyagu marka shaqeysta oo jaamacado mashquul ku ah oo doonaya inay maaragtay jaamacadooda dhameystaan hadhowna
waxay bartay inay ku shaqeystaan wadamadan European u badan ta Africa inta badan gabdhuhu iyagoo jaamacada dhiganaya ama bahalkii iska guursanaya inkastoo wadamadan loo baahnaa oo gabadhu maasha Allah hadii ay jaamacad dhiganayso inay reerku maraqa intay ku badsadaan xogaa maraqa biyaha lagu badaa deesan dhalinyaradu waxba haynin oo markaa gabadhu guriga geeska laga dejiyo ay oo hooyadu markaa ay si hayso oo baby haduu yimaado iyo laba haday yimaadaan si marka ay hadhow jaamacadaha dhameeyaan inankii inantu markaa ay iyagu meel u tagaano iyagoo ilmoho isto ilmohoda waqtigooda ka faa'iisa siishe dadka maanta jooga special gabdhaha wuxuu yiri gadaal bay u dhigtaan oo waxay dhahaaneen hawshan kale ee iyagu markaa ku jireen ayaa kala sarreysa inay markaa maamo noqdaan. Now, which area you'd like me to talk about? I would like to talk and ask you, the public and my viewers, to talk about the premature menopause, right. As you said. And that particular area, sometimes there's some dark areas. So absolutely. We need to light on. Premature menopause has got two areas here, two elements here. Mm. One, obviously, one woman doesn't want, she won't have a baby. Mm. Very important. Mm. Number two, woman, she would like to feel good, otherwise her husband will leave her and she go and marry somebody else because she become miserable, tired, weak, not interested in the relationship at all, not showing the love and care which she was showing before she went into menopause. Wuxuu yiri dumarka qaarkood muhiim ayay u tahay inay ilmo haystaan, kuwa qaarkoodna may, laakiin waxaa hubaa lagu yiri haddii gabadhu markaasays waxba dhalin, ninkii inuu xogaa isku buuqayo oo uu doonayo naag kala guursa, iyada laftigeedu markaa isku buuqayso. So what are they going to do after that? So what we have to do, we have to balance their treatment. One, we have to make her functionable, happy, hot flush is gone, skin dryness is gone, she become more pretty for her husband, she must become more attractive for her family, less miserable, not miserable at all, and as I always promise them, there will be 20 again. And there's a treatment between the, that's right, the family. Exactly. But are they coming, is that only applies to... To the lady, only. Not for men? No. Okay. No, men don't go into menopause. No, but what I'm saying is... Well, by the way, they say also when they go to what we call male menopause, we haven't seen it scientifically, but it's true. When men go older, they sometimes become miserable. But what this is not our area of expertise here. But our area of expertise is for women. Women has to feel young, happy, enjoy the relationship with her husband, for her husband to keep her, and for her to enjoy having the family life. At the same time, this is our job. That's why we always say, I will promise you, for the ladies, to be back to 20 again. MashaAllah. Dhakhtarku wuxuu leeyahay dumarka waa in yacni la siiya maaragtay treatmentiga ama daawada markaa ay u baahan tahay si jirkeeda u qurxanaato, odageeda maaragtay u marxabayso, oo meeshaasi maaragtay wanaag iyo jacayl sidii markii loo jeclaan jiray ay u noqoto. Run ahaantiina waa wax jira. How we can, as you said, the male has got also yes, it happens. Yes. Did you see that? Have you? Well, we've seen it. We've seen it in life. Mm. We've seen men who comes, but not from the fertility point. Not from the fertility point, but from sexual inability, weakness, tiredness, exhaustion, loss of interest, of relationship, not happy. And so we change that. Again, vitamin infusion is one of the leading things at the moment, which we carry out in the at Queen's Clinic, and that is producing a great deal of success. Men becomes more energetic, more happy, more attractive to the wife. The wife feel that he's changing, his characteristics changing, and that's good. With regard to the wife, we have also
the area of trying for a baby, because she wanted two things. One, to make her enjoy life. At the same time, she would like to have a baby. We look at that area very closely. Can we make her have a baby, or we cannot? According to the current science, the current knowledge, lots of women, we were able to make them pregnant. But they have to come early. Because if they leave themselves for a long period of time, the ovary become less responding to the treatment. And we do have massive effort to try to stimulate the ovary. What is the stimulation? Protocols. Yeah. It's variable between one patient to another, according to her history. Women who had children is different from women who never had children. Women who is in their 20s is different than women in their 30s, different than women in their 40s. Women with a very high level of a hormonal profile from the pituitary gland is completely different than women with just slightly increased, much better responding. They will have babies. This group, we can almost certainly produce eggs from them. If they are just on the border of what we call it, on the edge of menopause, we almost certainly can produce eggs from them. Okay. Walaal Sad Maqlaysan, dhaqtarku xagga dumarka runtii aad iyo aad uga hadlay dhalmadooda iyo dhibaatooyinka keeni kara iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay sameeyaan. Dhaqtarku wuxuu runtii uu expert ku yahay, sidoo caawa noo sheegay, waa xagga gynecologist weeye, fertility expert for 40 years. Marka qofka ay dhibaato ka hayso xagga maaragtay dhalmada, ilaah baa bixiya, laakiin ilmaha helidooda runtii aad iyo aad ay qaali u yihiin. Ilaahay baana bixiya, maaha iyaga waxay gacanta ku sameynayan, just way try garaynayaan. Marka haddii ay dhibaato ka haysata xaggaas ama ay jirto, waxaan jeclaan lahayn insha allah linka telefoonka halkaasuu ku qoran yahay, insha allah inaad naga socdaan bal si aan u ogaano xaaladiina caafimaad. Waxyaala caawa noo sheega, ama halkan horteeda waxa ku yaal waxa weeye, in gabadhu ay waxyaala symptomka waxaa ka mid a in waddanka ingiriiska waxaa leeyahay 21 ayay gabadhu menopause ku noqonaysaa. Laakiin sometimes waxaa keena inay early noqoto gabadhu, inay illness waxa loo ama cudur uu gabadhii ku dhaco. Marka cudurkana ilaahay baa keeni karaayo, laakiin wixii 40 ka yar sida nimankan ay qoreen, wixii 40 ka yar runtii rajo ayay weli leeyahay runtii inay marka gabadhaasu ay qaado. Waxyaala fara badan symptomskaas, bal dhakhtarka aan dib ugu celiyo. Symptoms of premature are often some experienced women, so can you tell us what is about? What's this, sir? Symptoms of premature menopause, what is it often? The symptoms of premature menopause, woman who is young and they find that the period is becoming irregular, they start feeling some hot flushes and some sweats, night sweats. They feel all of a sudden moody, not interested of sex life with their husband. The area becomes very dry and painful during relationship. Skin becomes very dry. They lose a lot of hair. They are not interested in going out or meeting people. Frankly speaking, they become miserable. This is the symptoms. They have to come forward to the doctors. They cannot hide away. Marka waa inay dhakhtarka u yimaadaan oo aanay isqaranin, oo ay dhakhtarka sida iyadoo kale ay clinic. Even if they are not planning for a baby. Haddii xataa aysan ilmo u diyaar marka aysan u ahayn. Because we don't want them to suffer. To suffer bone weakness and the breaking of the bones from a small little fall. Waxaa dhici karta qofka inuu si tartiib u dhaco marka ay gacmuhu jabaan ama lugu heart attacks. Waxaa dhici karta wadna xanuun inuu ku dhaco marka die early for no reason. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin buu yiri menopauska, ama markii gabadhu caadada ka joogsato. Qof ayaa leen ku jira oo maleena doctor, I'm sorry, there's somebody on the line. Walaal soo dhow, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Mar saddexaad aan ku celinaa. Asalaamu calaykum.
I think Muhammad we need some coffee and a Muslim barajena. No worries. The caller has called, but unfortunately he can't go through the line. We're going to carry on. As you said, women sometimes become early age to become menopause. Yes, sir. Is there any diseases that cause they become? That's a very good question. Genetic. We've noticed that genetically, some of the, we are all built of, as you can see, from the biology science, we are some who are just protein, fat, minerals, water, and and vitamins. This is the body, contents of the body. Any defects. What kind of food does that the person doesn't eat often if she wants to get on, or for example, not to pick up heavy objects, or does it affect it to have a pregnant? Obviously, you are asking a very intelligent question and a very decent question. If I want to analyze, just allow me just for a second. I'm going to give it to you. Are you seeking for your mobile? Yes. It's here. Yes. Akusado Walal. Assalamu alaikum. Hello, Walal. Assalamu alaikum. Bimakalisa Walal. Wali Ahmed, قف كاسي نمسو قدبين unfortunately. رشيد. أولا هذا أكو مغلين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته واكو مغلين غشاء. عسيف عن سيف عن ولا واكو مغلين حقين نقص واحد ما قاعد يحدوني سراني ويديس دكتور كا ويديس. وعن كاس سوا دلك تركيا. وين دلك تركيا نقص واحد عيسى. من أيام محمد عبد الله عبد الرحمن. ويا محمد ويا. ولا الوحار ربنا ويدي دكتورك يا مغلسة واكو مغلسة هاولا كسو هذا لدوك وحار ربنا ويدي اقحان يريد الرجاء دائما لا هاي اوكي هل كاكو جو لا يسبر مكونتك يس اوكي he says some men has got the less fertile or eggs so do you have sperm you mean yes so what is the treatment or well we have we have had a very good success with patients who has a low sperm count and sometimes sperms which are low sperm count and sometimes immotile we had a success very good success with these cases if they are going for an IVF they failed too many IVF in the past and with our treatment they have managed to get pregnant. Can I have tissues there? Yeah. And we need to get a tissue if we can get and change my Ahmed. Well wuxuu yiri haa waan u hayna waxaan rajaynaa insha Allah in tissue nolo keena rajaynaa haduu ilaahay raado waxaan rabaa in aan weydiiyo markii live sperm counting uu jiro ay iska laba lagu sheegaa awlalo dhaqtarku wuxuu yiri la sperm wax dhaha jira oo qofku u maaragtay manigiisu ay tay aysan lahayn laakiin successful wuxuu yiri clinic ee waan ku sawayna rag sidaas waan ku daaweynay daawayn baa ma he's asking you, do you have only your clinic is London or somewhere else? There's in London and there's one in Egypt, but under refurbishment. The hospital in Cairo, okay, under refurbishment, and it will be within a few months, it will be re functioning again. And you're most welcome to come to Cairo. Okay, Cairo, and halkaas waxa hadda dib u habeyn loo sameynayo. Muddo yar kadib ama bilo kadib in adigu laba saddex bilood ba Allah ka dhigay waxaanu sameynaynaa buu yiri inaanu halkaas aanu ku qaban doono dadka aanu ku arki doono haddii adiga aad sharci leedahay iman karaysa UK yes waxay leeyihiin shaashada maaragtay Carlson TV aad ka daawan doontaa insha Allah
oo aad maaragtay halkaasi aad kala kulmi karaysaa dhakhtarka maaragtay telefoon numberkiisa addresskiisa iyo contact numberkiisa aduu meel awooddaa inaad UK timaado shaksiyan halo walaalku waxaan umalaynaa maxamed inuu ka baxaan umalaynaa qof kale ayaa leen ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum as you said, I'm in Samin, as the brother called us. Let me take that call. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam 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 wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa London, doctor, can you tell me your address? She wants to come. Oh, it's in 75 Wimpole Street, Queen's Clinic. Okay. You can just Google my name, Dr. Ahmed Ismail, gynecologist, and you'll have the address from Google very easily. Number 75 Wimpole Street. Wimpole Street. It's just parallel to Harley Street. Yeah, W1. W1G G 9RT R for Roman T for Tango. Walaali, wuxuu ku yaalaa, wuxuu u dhow yahay hadaa doonaysa insha Allah oo ku daarad karayna. Queen's Clinic. Wuxuu ku yaalaa Harley Street waxay afka tahay wadadan la yiraahdo Baker Street bay ku dhigan yihiin about 5 minutes walk. Waa shan daqiiqad ka soconaysaa Harley Street bay ku xigaan Wimpole Street baa la yiraahdaa. Waa number 75 shan iyo toddobaatan wadada Wimpole Street la yiraahdo. Wa W1G9R hadaad doonaysa insha Allah wuxuu kasoo geli doonaa insha Allah advertising-ka baad daawan karaysaa halkaasaad ugu tegi karaysaa dhakhtarka haduu leedahay aad baan umahadsantay su-aal aad doonayso miyaa jirta aad weydiinayso adaan xishoonin dadkeena waan isku ognaa runtii waanu ku xishoonaa markay dhibaato jirto xagga caafimaadka laakiin waxaa haboon caalamku qofka inuusan xishoonin si qofku markaa uu daawada uu doonayo u helo haddaad doonaysa waana weydiin kartaa haddii kalena insha allah dhakhtarka ayaa toos u arki doontaa insha allah doctor ahmed ismaaciil maya walaal insha allah kalinikiisa ugu tegi doonaa jasaakumullah khayran wax aala ma qabaxda aad baad umahadsantaa thank you very much the lady she told me I don't want to discuss anything at the moment but I want to see and visit the doctor's clinic so she's going to come insha allah qof kale online ku jira umarana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal waa fiicana maxaan mareykanka ka soo hadlaya walaalfaa faadi maxamed cumar aa leedaha ma garata maxaa lagu yihahda walaal faadi maxamed cumar ma garata faadimo walaal maxaad doonaysaa in dhakhtarkeena weydiiso walaaloo wadanka mareykanka magaalada minnesotan joogaa qof yarna waa ahaa mina baasaa kugu dhacaa la yidhi kala hadda mina baasku ka hadlaa ma garata waaye imisay da'daadu tahay faadimo abu hadda 39 aha laakiin magu igu dhacaytay 32 aha markuu igu dhacaa ma garata waaye hadda miyaa lagu qabaa mise waxaa taa wali single waa la qabaa hal gabad baan haystaa gabadheeda hadda 14 ay jirtaa ma garata okay marka 7 sano aad qabtay maxaad isku arki jirtay calaamadii haddaan ka sheekeynayna miyaad aragtay maya wuxuu dhakhtarka sheegay iskuma arkin ma dhaaki wadnaha ay dhaqaaqa waan dareemaa laakiin timaha daata iyo daalka wuxuu sheegaa murqaha ma dareemin ma garataa okay okay let me talk the lady is calling from United States and she told us she had menopause when she was the age of 32 and now she is 39 she said I didn't have the symptoms that the doctor has spoken to but I don't know what shall I do well I need to know from her the level of FSH LH prolactin estradiol AMH okay. I need to know these results then I can answer her question walaal faadum hadaad na dhageysanayso dhakhtarku shan waxyaalood ayuu soo qoray waana nin aqoonteeda leh
marka nambarkiisaanu ku siinaynaa waxaan suurtagal ku gelinaynaa insha allah nambarkaaga haddii ay kaa qori karaan ama aanu heli karayno inaad dhakhtarka aad soo wacdo oo shashada ayuu kasoo baxaa Carson TV nambarkiisa isaga gaarka waaye kan clinica London ku leeyahay dadna shan waxyaalood ayuu halkan ku qoray oo uu yiri shantan waxyaalood ayaan u baahanahay inaan ogaadno maxsuulkooda ama jawaabtooda dhiig abaarle waxa loo baahan yahay in dhiig laga qaado oo dhiiggaas markaa la fiiriyo dadna halkaasaa lagu ogaan karayaa maaragta markii shantan kadib la ogaado xaaladda siday ta aad iyo aad baad umaasan tahay qof kale ayaa leen ku jira umaleyna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waayahay walaal xageed naga soo waceysa adoo magacaagi iyo meesha naga soo ceysa noo sheega inshaallah maxaad sa doonaysaa doctorka inaad weydiiso walaal london baan kasoo wacaya faadan baa la yiraa doctorka waxaan weydiin lahaa walaal gabar walaashayabaa tayrood qabtay marka waxaydkaaga kor ma u yara qaadi kartaa si fiican kuma maqlayn walaal okay walaal gabar walaashayabaa waxay qabtay tayrood marka cancer buu noqdaa la yiri way tayrood marka waxaa la siiyey radiotherapy wax la dhaho way marka haddana dhakhtarku wuxuu dhahay waxbay u dhibtaa dadka marka ma laga yaabaa inay wax u dhibto mase gabar yar weye 35 bay jirtaa okay or inay yeelato okay the call is yeah thank you walaal waa mahadsan tahay the caller is asking me she said my sister had a tyrant and it has changed from tyrant to cancer and she has taken some medication like thermology and she said is there any possibility that my sister can conceive a child wallahi she can conceive if her ovary has not been damaged therefore we need to check her examine her take a blood test do a scan and according to the result we'll be able to say yes she can or she cannot according to the finding awala waxay irsug walaashii hore ayna soo wacday walaashad xanuunsanaysay 35 jirka ay dhakhtarku wuxuu leeyahay haddii aan dhibaato meesha ilmo qaadida ama ugxanteeda aan dhibaato aysan ku dhicin waxaa walaalay inay waxa dhici karta inay ilmo qaado laakiin ma hubo buu yiri hadar laakiin hadda kiliga noogu timaado oo aan blood test ka qaadno oo aanu fiirino bal waanu arkayna sida xaaladdu ay u dhacayso laakiin waxaa fiican in gabadhaasu ay dhakhtarka u tagto oo ay maaragtay soo ogaato in markaa overigeeda meesha ilmuhu galaan iyo ukumankeeda inay wax gaarayn kale marka bal arrinta seen gabadhaana kula talina qof kale alayn ku jira asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaikum salaam walaal waa ku maqlaynaa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu meesha laga soo wacaysay magacaagi su-aashaad walaal walaal magacayga faadumo aa la yihahdaa la dhan baa kaasoo wacaya waay faadumo kusoo dhawow walaal waxaa rabaa inaa dhakhtarka weydiiyo waaye qofka marka oy dhiigu miyuu ka tagaa calaashaan ugxantu dhamaato igu cel halkaas maana fahmin caadadu miyay ka tagtaa qofka marka xudan ugxantu dhamaato okay sida aniga aan hadda meesha ka akhrinaa insha allah waa weydiinaya dhakhtarka mar haddii gabadhu ay waxaa menoboska la dhaho ay ku dhacaan caadada way isku xiran yihiin sida aniga aan galabta aan ka akhriya maaragta dadka expertiga waxay ka qoreen haddii gabadh caadada ka tagto means waxaa dhimanaya awoodii ilaahiga ahayd dhakhtarkana waa weydiin doonaa idin sheegi doonaa okay waaye talabaadan kuugu xajiyo walaalow waxaan arkay dhakhtar baan tegay waaye markaa wuxuu igu yiri waxa kaa way yar tahay waxantaadu mise wayba dhammaatay feri haddani wax jira ma aha haddana caadadii waan helaa caadadii weli waa helaysaa ha laakiin waxay ku dhaheen ugxantaadu man si fiican uma shaqaynayso xaasna waa leedahay soo maaha ha bes the sister is asking you she still have her blood the blood is still there she's not menopause but she cannot fertile how old is she walaal imisa sana jirta 42 okay has she had children before arun miyaad horo lahayd ha yes she said excellent and how many imisa what she says just one yeah. okay she most welcome she can come she has a chance if she's having a period we'll probably try to stimulate the ovary to produce eggs and hopefully she can get pregnant
so long that the tubes are checked and the tubes are opened. walaal wuxuu ku leeyahay wax dhici kara inaad ilmahaasi insha Allah, laakiin waxaa loo baahan yahay in la baaro xaaladda uu yahay maaragtay ilmagalaanka iyo everything. Marka haddii adiga suurtagal ku tahay arrintan, the same husband and different husband. No, no, different lady. No, different husband. Ninku ma iska ma isku hal oday baan leenaysa laba kala duwan. Hal, they're still the same. Same, excellent, no problem. He's a good man. Excellent, excellent. So we can see, we can see her with pleasure, with pleasure. Absolutely. Yes, waa soo dhaweynaa dhakhtar Kiiri. Telefoonka waxaad keenaysaa studio daas soo wad hadda waad keenaysaa oo ku sheegi karaan. Waan qortay waan. She can have some blood test with her GP on the second day of her period and this is the test. Wuxuu yiri waa inay maalinta labaad ay dhiig hesho, kadib waa in dhakhtarku u tagta oo dhiig laga qaado. Marka iyaga laftooda ku samayn karaan insha Allah. We can read the test for her. She can write it down. FSH, LH. Waxyaabaha la doonayo inaad maalintaas ka qaado wuxuu ku leeyahay waa FSH, LH, LH, prolactin, prolactin, estradiol. I think unless we you know explain but when it will be very difficult. Walaal waxaad samayn kartaa marka aan hawsha dhameyno, waa doon dhaafi kartaa nambarka dadna waan ku soo celinaa marka barnaamijka aan dhameyno, dadna intaas ayaad soo samayn karaysaa. Okay, well, I'll go ahead. Thank you, Doctor. But the other lady also, she needs to do these tests before. Sure, yeah. She must, yes. From the United States, yes. From United States, yes, and other. Is it sometimes from women's side? Or yes, absolutely. That's why I ask about the same husband or different husband. Okay. Because if the husband does not have a good sperm, the lady can be trying and there's no pregnancy. Therefore, that usually we ask the couple to come together, wife and husband. If the husband cannot come, the wife can come. We should be investigated, and the husband, we can give him a pot and she can produce at home and bring it within half an hour or an hour to the clinic, and then we test the sperm of the husband and we tell her whether the husband is fertile or if not. He cannot come with her. If he cannot come with her. Okay, yes. That's excellent. Wa maqlaysa walaal gabadhii dambeeyay ku kalaba hadii aad doonaysa inaad tijaabisaan oo arrintaas ay dhacdo xulay dhakhtarku waa in half an hour ama within hour odayga laga soo qaado maaragtay manida, deedna qoraal lagu soo shubo, deedna la keeno, deedna resultkiima haddii kale inaysa soo raca markaas kole test wax iyagu yaqaanaan bay markaa ka qaadayaan andaset ilaa duraalka noqdo. Qof kale ayaa leen ku jira, umaleyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal ku soo dhawo barnaamijka. Walaal waan ku dhowahay. Maxaad doonaysaa dhakhtarkiina su-aasha? waxaan weydiin lahaa qofka caadadu ka khalkhasho uur ma qaadi karaa? This is a good question and I've seen as well. If the lady has a sometimes the period cannot go with the same times. 21 this month, next month might be 30s. Yes. Or 24. A regular period. Yes, yes. And is that her problem? Yes, that's what she's talking about. Or she's trying for a baby. waxaad doonaysaa wey inaad warshaadu ma sidaasaa mase just waxaa rabtaa inaa ogaatid haddii qofka caada ka khalkhasho inuu sida inaa fakaa caadada ay ka khalkhasho markaa seenu soo saxan karaa haddaanan uur qaadi karin caada laanteed. Okay, she says if irregular period, I have irregular period, that does it affect to conceive a baby? Yes, it does. Okay, walaal way dhacaysaa buu yiri in muxuu ahaa inay taas dhacdo. Ma doonaysaa marka dhakhtarka inaad appointment ka samaysatid oo aad aragtid oo arrintaas ka fiirisid? What kind of treatment can she get from you? Well, basically, if she is having an irregular period, mean it's a regular hormone, mean it's a regular pathway between the pituitary gland and the ovarian function, it is mean that there is some disturbance within the ovulation. So if there is disturbance of the ovulation, we need to make this lady have a regular period, plus she should be ovulating to be able to have a child. Okay, dhakhtarku wuxuu leeyahay wax baa keenaya kolay wasaga hadda tilmaamayay tilmaantaasu ka bixiyo uu leeyahay sometimes waxaa keenaya in aysan
wax ilaahay system ugu talagalay jirka aanu ahayn mid marka shaqeynaya marka guud ahaan waxa uu leeyahay waanu heli karaynaa in aanu aanu daaweyno si ay si qof caadi noqoto oo uu khalkhalkaan iyo waxaanu u joogsado so how long is going to take for this treatment if it will the whole treatment is not taking long okay only we know, need to know the some investigation to be carried out okay. to be able to know exactly what is the problem and once okay. we know the problem we regulate her with medications okay. and then she can conceive whether it's the first month or second month or third month inshallah waxa uu leeyahay dhaqtarku markii hore waa inaan baaritaan sameyno ogaano meesha mushaakil ka jiro dadna markaa aanu caadi ka dhigno inshallah markaa bil ama laba bil ama saddex bilood kadib inshallah way heli doonta arrinta dhaqtarku saas ayuu leeyahay adaa ku qancaysay inshallah waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay dhaqtarku u tagtid oo aad maaragtay bal inaad fiiris kolay ilmaha ilaahay baa bixiya inshaallah ragga qaarkoodna aan caawa isha ku dhuftay dumarka waxay leeyihiin maxaad shantaan maxaad igu dhishay dadna ilaahay bay weli ka sugaan maaragtay in ilmasiya marka inama amwaalukum waawlaadukum fitna qof kale ayaa leen ku jira oo maleyna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo walaal asalaamu calaykum yaas walaal السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أذن حشوني إن عدك على نقول يا رقاضي محاد دوني سائنا لأخذك ويدي إن شاء الله وما سنتا إن مرحا رغي نحضر إنا ويديو هذا طالعه إن فرحا إن سفرا كجري إن كانت بيسا دم كسحلي إلا أمركيس إن لابد الفاتي أدكا أدكا farsamee qaar waxa ka cadsan insha Allah codkiina korna uu qaado ma maqla inaan si fiican ma maqlayo maxamed waxa ka cadsan inaan farsamee qaan inaan kor u qaado gabadha codkeeda insha Allah waa walaal ku xili waxa kula hadlay waa Ibrahim Ibrahim Cali Ibrahim Cali okay Ibrahim abu waxa rabay inaan dhaqtar ku weydiiyo safar yar aan ku jiray waaye een marka in dadaha gacanta bidixdan ku saaxday habeen in hadda muddo laga joogo in hal isbuuc oo kale gacanta bidixda farta yarta iyo farta ku xigto waxba kama dareemayo malugta mise waa gacanta ma gacanta bidixda waa waxaa laga xiray gacanta laga xiray maya waa ku saaxday macnaha waa ku saaxday waa saaxday haddana wax kama dareemayo wax سؤال شو سيفا واحد تري قعنت أبو سيح ذي أنا خوفا there's another question the brother was asking he slept over his hand and two of his fingers is numb so he need to see somebody else except apart from gynecologist absolutely absolutely أنا خبرك حولي قف كلو أن ماركتي أرمى دمر كل حرين ولا الكاويديو sahabi runti the time has finished it's a pleasure yeah and we would like to thank you to thank you sir very much indeed for having me and the community is watching you and they always like to listen to you to advise and they will come to you as well so thank you for being with us and thank you sir very much indeed for having me and thank you for all the people watching the interview and I hope every success to the community of Somalia and every happiness and good health. Thank you very much. Waqti ayaa naga dhamaaday saaxiibyal inshaallah we run out of time inshaallah until we see next time I want to say to all of you thank you for watching us and see you again assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi